ملايين سومالي يا دورشة سعدي وجودن بيد دلال كا يوروب كو عدينيا وحان اللو عدينيا حبناها بارلمان كميدوغا يوروب وحان دلال كا يوروب سعدي وجودن بيد مرا يا دورشة اي قيب كيهين ملايين سومالي او دلال كا سيكون نول دورشة دا ايا اهمدا حبناها بارلمان كميدوغا يوروب اي لغا عدينيا دل كستو او حبن كا اهمدوغا سيه Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden iyo qaar kale oo dalalka Yurub ah ayaa codayntu ka socotaa caawa ayaana lagu wadaa in la soo gabagabeeyo. Dalka Sweden ayaa waxa dadka ugu dhow ee la filayo in ay ku soo baxaan kamida baarlamaanka midowga Yurub, nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdullaahi Xasan. Waxa keenay sida ay codayntu ku socoto goor dhow uga waramay mid ka mid ah Soomaalida codadkooda dhiibanaya oo lagu magacaabo Cabdullaahi Umar kuna nool gudaha waddanka Sweden. Maanta walaal waa maalinta u dambeysay ee doorashada ee EU Parliament loo codeynayo. Maalinta u dambeysay waaye maanta ayay muxuu ahaa ku eegtahay caawa markay u tahay geeska Afrika 10 ama 4 saacadood habeenimo ama ay u tahay halkan aan joogno ee 9 ama 3 saacadood habeenimo sida loo yaqaano xilligaas ay ku eegtahay dadkuna way codeynayaan waxa u taagan waddankan Sweden xisbiya badan oo 8 xisbi ka kooban sida aad ogtihiin waxa aad looga baqayaa Yurub oo dhan in ay cunsuriyadu ay kor ay u socoto oo dadka ajnabiga caaybka iyo islaamna caaybka uu soo kordhayo sidaas darteed dadka Soomaalidu waxay aad iyo aad isugu dayayaan inay codeeyaan sanadkan cid kasta oo awood u leh inay codeyso si guud tirada Soomaalida ah ee dalalka Yurub meeqa milyan lagu qiyaasi karaa ee codeynaya arintaas waa muxuu ahaa aad iyo aad u badan yihiin waa dhowr milyan ingiriiska kale waa aad iyo aad u badan yihiin waxa lagu qiyaasaa dad milyan ku dhow ilaa 500,000 marka lagu daro wadamadan kalena aad iyo aad u badan yihiin gaar ahaan Scandinavian ka wadamadan la isku yiraahdo oo Sweden ay u weyn tahay oo Denmark iyo Norway iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin Sweden marka ugu dambeyn tirada Soomaalida codeynaysa ee hadda adiga qayb ka tahay waa imisa qiyaastii dadka la dooranayo yaa ugu saameyn badan waxa u taagan dhowr qof oo Soomaaliya u taagan xisbiyada qaarkood laakiin waxa u saameyn badan xisbiga shaqaalaha ama xisbiga socialka la yiraahdo oo hadda xisbiyada hoggaamiya waddankan xisbiga uu weyn ah waxaana ka tartamay nin la yiraahdo Cabdullaahi Xasan oo ay u badan tahay ama aan filayno inuu asagu ku soo baxo muxuu ahaa doorashada natiijada oo dhaca caawa ayaa la ogaan doonaa marka ay dhamaato 10 markay idin tahay ama 9 ay halkan u tahay markay dhamaato wixii ka dambeeya ayay soo dhacaysa laakiin waxaa la ogaan doonaa oo keliya xisbiyada xisbiga guuleysta unba la ogaan doonaa maalmahan soo aadana waxaa la ogaan doonaa shaqsiga ku soo baxay cidda uu yahay